daawad yaal kusoo dhawaada calan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar gombeelka furadaa wararkii ugu dambeeyey ururka al-shabaab oo caawo weerar xooggan kusoo qaaday xero ee aada u degan yihiin ciidamada militariga soomaaliya ee lagu magacaabo xerada heliweyne isla markaasina ay khasaare kala duwan ayaa lasoo sheegaya hase yeeshee waa markii labaad oo xiriir ah xalayna markii ay hotel s y l ay ku qeedeen caawana ay xero ka tirsan militariga soomaaliya oo 20 kilomitr u jirta dhuleedka magaalada muqdisho isna isla markaasina u dhexaysa balcad ay weerar xooggan ku qaadeen dhinaca kale hotelkii xalay la weeraray s y l oo caawa si rasmiya loo furay kadib dhabar adeeg ay sameeyeen ganacsatada magaalada muqdisho hase ahaatee asigana qodobkaasi ayaa idiin haynaa haddii aan ku horeyno weerarka caawa culus ay ku qaadeen ururka al-shabaab xerada hiilweyne ayaa waxaa la sheegayaa sababta ka dambeysay wararka ka imaanaya degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa sheegaya degma ayaa la sheegayaa in dagaalyahanada ururka al-shabaab ay caawa weerar ku qaadeen xerada hiilweyne halkaasi oy xarun u tahay ciidamada xoogga dalka isla markaasina ay tahay xarun aad u weyn weerarkan oo aada u xooggana ayaa waxaa laleeyahay qaraxyo iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa halkaasi ay ku adeegsadeen ururka al-shabaab sida wararku ay sheegayaan ururka al-shabaab ayaa dhowr jiho ka weerar ah kasoo weerartay xerada waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay gudaha u galeen xeradaas isla markaasina jilbaha dhulka laysku dhigtay oo waxaa laleeyahay dadka qaar ay sheegayaan mid mid ayay isku tooganayaan maadaama shabaabkii soo weerara halkaasi aada u badan yahay iyo ciidamada halkaasi jooga aada u badan yahay ayagana dadka deegaanka oo soo sheegaya qaarkood ayaa maqlaya hub culus oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan waxaana weerarkan uu yahay kii ugu horreeyey ee lagu qaaday xeradaasi maadaama saldhig xooggan ee u tahay ciidanka militariga xoogga dalka soomaaliya isla markaasina halkaasi la leeyahay waxaa ka socda caawo dagaal faraha lagu gutay xerada hiilweyne ayaa u dhexaysa muqdisho iyo balcad waxaana ay qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitr ay jirtaa magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya hase ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo duri doonaa khasaaraha rasmiga ah dhinaca kale ururka al-shabaab ayaa iyagana sheegaya inay halkaasi camaliyad ku qaadeen weerar xooggan hase ahaatee maysan soo sheeganin khasaaraha halkaasi ay ka geysteen weli lama oga saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliya war kama soo saarin hase ahaatee waxaa la leeyahay caawa ilaa iminka weerarkii ayaa socda dhinaca kale hotel s y l ee magaalada muqdisho oo dib u shaqo bilaabay saacado kadib weerarkii al-shabaab ay ku qaadeen halkaasi hoteelkani oo marar badan hadda ka hor lasoo qaaday ayaa rajo dhigin 24 saac kadib markii halkaasi rasaas xooggan ay kusoo weerareen ururkaasi isla markaasina dad badan ay ku dileen hoteelka s y l oo xalay weerar ku qaadeen dabli ka tirsan ururka al-shabaab ayna ka dhex dagaalamayeen muddo 7 saacadood ah ayaa caawa dib loo furay 24 saac kadib weerarkaasi 7 saacadood waa dareemi kartaa meel uu rasaas ka socday ama weerar uu ka socday khasaaraha derbiga iyo hantidaasi soo gaari karta waxaa hoteelka ka muuqda rasaas ee raadkii uu ku reebay weerarkii xalay waxaase dib u bilowday shaqadii hoteelka inkastoo aanay dad badan ku sugnayn taasoo muujinaysa dhabar adeega ganacsatada iyo dadka muqdisho isla markaasina hadda markii meel dhib ka dhacay isla markaasina aanan loo hintin isla markiiba ganacsiga dib loo soo celiyo weerarka ka dhacay hotel s y l oo marar badan ay al-shabaab bartilmaameysadeen ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhinteen dad ku dhow 10 ruux xalay halkaasi ay in ka badan 15 sida ay sheegeen maadaama al-shabaab ayagana dhinacoodana sheegeen khasaare halkaasi ka badan ciidamada militariga soomaaliya gaar ahaan booliiska soomaaliyeed ayaa ayagana sheegay khasaaraha ay sheegeen sabaab mid ka yar hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya inuu caawa si caadiya u bilowday maadaama dad badan aada u fara badan ay deganeen hase ahaatee qodobadaasi ayaa naga daawanaysaan daawadayaal nala joog oo calan sida subscribe saar oo daawo qodobo kale xiisa leh dhinaca kale shantii askari ee baajiyey damci al-shabaab ee ah inay dad badan ku dilaan ama 400 qofood ay si toos u toogtaan ayaa lasoo bandhigay 4 askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada hotel s y l oo ah askar oo ka tirsan ciidanka koonfiya casta ee madaxtooyada soomaaliya ayaa xalay suurtageliyay in ay baajiyaan ciidamo al-shabaab damci al-shabaab ee ah inay gudaha u galaan hoteelka isla markaasina waayeel iyo caruur iyo haween intoodaba badanba ay mid mid u toogtaan hase ahaatee raggan ayaa ka hortagay tallaabada ugu horreysa waxaa qaaday ayuu yidhi askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada madaxtooyada waxa uuna markii hoteelka korayeen ka dilay 2 nin kuwaas kuwaasi oo kala ahaa mid korkiisa hoteelka lagu korayay iyo mid ilaalo u ahaa kuwa hoteelka xoogga ku korayay waxa uuna askarigaasi mudan yahay in la dallacsiiyo ama la abaalmariyo ayaa la yidhi 3 nin ee shabaabka ah ee gaashaanka gudaha hoteelka waxaa ka dhaqdhaqaaqi waayeen ayaa layidhi 4 nin oo ilaalo ka aheyd hoteelka wasaaradda sameysa oo layidhi hoteelka kuwaas oo sameeyey tallaabo aan hore loo arag
أفردان عسكري أيا الشباب كحك سدي إن أي قلان اسمه هوتيلك أو أي كجرين داد بقول لا الخوف أكرو دافيا وحين صور تقليين إن رصاص كلا هرتغان على الشباب كي كدبنا أي شباب كي قلان ميل كشين أه أو هوتيلك دبر كي سدن بيه أه إسلام مركاسين هل كاسي دفاعي كقلان دادك هوتيلك لغسو بدبادي أيا ورباهين تقول شيئي إن حدي أي سن عيدا كهوتيلك موجين لهين دادال كاسي يا شباب أي دل الله هاين داد يار داد آنن آد أو يارين سلو مركاسين بقلال قف كورو دافا يب شان تقف بوليس كشيئين إن أي دلين تاسين أي كبدنا لهين هوتيلك وحاكا سعودي لبا كولان أو كلا أه بندق بوك أو أي كخيب غاليين أن توبانيو دارين يارو أه يوك إيو iyo kulan ay lahaayeen odayaasha habargidir ee shalay ka qayb galay calay masaarka gudoomiyaha golaha beeshaasi dad badan ayaa ka tiriyay in la abaal mariyo shantii askari iyo kooxdii kale ee ka qayb qaatay badbaadinta dadkii halkaasi ay shabaabku ku xasuuqi lahaayeen hase ahaatee waxaa la leeyahay dowladda federaalka soomaaliya loo farayaa in arrintaasi ay abaal marisiiyaan dhinaca kale dowladdii ugu horreysay ee dibadda qatar oo war ka soo saartay weerarkii xalay hotel syl dowladda qatar ayaa maanta oo arbaco ah cambaaraysa weerarkii ay al-shabaab xalay ku qaadeen hoteelka syl ee ku yaala agagaarka madaxtooyada fila soomaaliya kaasi oo ku dhinteen dad kuwaasi oo kala duunaa isla markaasina qaar ay ku dhaawacmeen wasaaradda arrimaha dibadda ayaa mar kale ku celisay sida ay uga xun tahay falalka guracan ee argagixisada sameynayaan iyadoo aan la fiirnaynin natiijadii xun ee ka dhalanayso wasaaradda arrimaha dibadda dowladda qatar ayaa tacsi u soo dirtay eheladii iyo dhammaan eheladii dhibanayaashii soo gaartay dhaawacii dhimashada dowladda iyo shacabka soomaaliyeed iyadoo aan loogu baraysay inuu caafimaad degdega siiyo kuwa kalena ku dhaawacmay inuu ilaahay bogsiiyo al-shabaab ayaa xalay weeraro culus ku qaaday hoteelka syl oo ay degan yihiin madaxda dowladda soomaaliya wuxuuna hoteelkaasi ku yaalaa meel aan sidaas ugu fogeyn oo laga ilaaliyo madaxtooyada iyo weli isweydiinaya waxaa sidoo kale isweydiinayaa sida ay ugu suurto gashay inay al-shabaab soo weeraro halkaasi dowladda qatar ayaa saaxiibo dhowlaha dowladda soomaaliya waxaana la sheegay inay sabab u aheyd inuu farmaajo ku guulaysto kursigii madaxweynenimada ee soomaaliya taasi oo la sheegay inay usoo adeegsadeen fahad yaasiin hadallada kasoo yeeray qatar ayaa kusoo aadaya iyadoo ay dhowaan eritriya ku eedeysay inay waddankeeda ku abuurayso kooxo argagixiso ah isla markaasina qaad inay ka taagan yihiin halkaanaga daawanaysa waxaa la sida media madlan subscribe absar kameelka furada wararkii ugu dambeeyey maamulka somaliland oo gacanta kusoo dhigay 4 markab oo ay leeyihiin dowladda masar isla markaasina si sharci darrada ku kulumalaysanayay malaay ku gaadayay xeebahaasi xukuumadda somaliland oo hogaamiya madaxweyne muuse biixi ayaa maanta gacanta ku dhigay maraakiib ay ka kulumaysanayeen biyaha badeedka somaliland ayaa lagu yidhi ciidamada ilaalada xeebaha ayaa 4 markab oo sifo sharci darro ah ugu kulumaysanayay xeebaha galbeedka somaliland ayay gacanta kusoo dhigeen sida uu xaqiijiyey mid ka mid ah saraakiisha ka tirsan maamulka ciidanka somaliland 4 markab oo la sheegay in laga lahaa dalka masar ayaa waxaa saarnaa 10 shaqaale kuwaasi oo iyagana ay gacanta ku dhigeen ciidamada ilaalada xeebaha somaliland ee kuwa fadhigoodu yahay gobolka selsel ayaa la yidhi xukuumadda soomaaliland ayaa dhowr jeer oo hore gacanta kusoo dhigtay ajaanib sifo sharci darro ah ugu howlgalaya gudaha deegaanadeeda iyadoona hore usoo saartay digniin ku aadan maraakiibta sifooyinka sharci darrada ah ugu kulumaysanaya xeebaheeda dalkaasi ama geyga somaliland hase ahaatee taasi ayaa waxay keenaysaa in markaani ay caddaato in ay si nolosha kusoo qabtaan maraakiibtaasi waxaana la filayaa in dhowaan maxkamad lasoo saaro iyagoona sharciga cadaaladda la horkeeni doono halkaanaga daawanaysa waa calan sida media fadlan subscribe saaro gambeelka furada wararka ugu dambeeyey waxaa inoo soo socdo xildhibaano badan oo ka falceliyey oo sheegaya in dowladda soomaaliya iyo al-shabaab ay isla shaqeeyaan hase ahaatee farta ay ku godan tahay fila soomaaliya oo madaxweyne farmaajo hoy u yahay arrintaasi ayaa dib ka daawan doontaan daawadayaal nala joog oo daawo calan sida media calan sida member ka mid ahaa.